madaxweynaha dawladda Puntland iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa xariga ka jiray waddo isku xiri doonta xarumaha dawladda Puntland iyo magaalada inteeda kale. Munaasabadan xarig jirka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Garoowe, mas'uuliyiinta ugu sarreysa dawladda Puntland, golayaasha xukuumadda Puntland iyo qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Garoowe. Duqa degmada Garoowe Axmed Ayax oo ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in ay waddadan ka qayb qaadanayso horumarka magaalada ayna qayb ka tahay barnaamijka iskutashiga ee dawladda Puntland. Aanu muddadan wadnay iyadoo aan cidina inaan ka caawin waddooyinkan iyo waddooyinka badan inaan qabsan karno, isla markaana ay wax weyn ku soo kordhin karno horumarka magaalada, taasoo ay xukuumadda talada haysa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdikaas ay bilowday barnaamijka iskutashiga. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaraddaas oo iyadu dhaqaalahaas ku bixisay. Waxaan kaloo jeclahay annaga dowladda hoose ahaan inaanu wadada dhiraynteedii iyo maintenancegeedii aanu ballan qaadno, wasaaradda maaliyaddana aan ka codsano bal inay lightningkii wixii kaloo lagu kabi karo ahamiyaad waddadu u baahan tahay ay ku kordhiso. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Puntland Cabdullaahi Caarshe Dhaqaaj ayaa isna ka waramay waddadan iyo marxaladihii ay soo martay. Waddada tan furitaanka xafladda tan laga soo sheekeeyey waxayna ku timi iskutashigii dowladda Puntland oo adugu hormuudka u ahayd. Insha allah waxaan rajaynaynaa inaan wax badan oo kalena qabsoonno. Sida la sheegayna dowladda Puntland mar walba waxaa ka go'an horumarka arrimaha bulshada baa ka go'an. Sidii guddoomiyaha degmadu sheegay, insha allah waxaan rajaynaynaa inaanu laytinkii iyo dhirayntii iyo kulli aanu kala qayb qaadanno. Insha allah degmadan aanu iska kaashano kala qayb qaadanno. Markastana diyaar wasaaradda maaliyadda waxay u tahay inay wax alla wixii horumarka dalka ah inay wax ku bixiso kharashkii loogu dhiibay, wixii loogu dhiibay. Ummadda Puntland waxaan u sheegayaa iskama iman waddooyinkan iyo horumarkan iskama iman. Dadaal bay ku timi, xukuumaddu hormuud u tahay iyo golayaasha dawladda. Haddii shacabka iyo dawladdu iskaashataan wax badan baa la gaarayaa. Madaxweynaha dawladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ugu dambeyntii madasha ka hadlay ayaa bogaadiyay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha waddadan, isagoo sheegay inuu rajaynayo in dadka reer Puntland ay ka qayb qaataan barnaamijka iskutashiga. Waan ku faraxsan inaan kasoo qayb galo daafurka waddadan ee maanta. Aad u jeedaan bilicda ka muuqata iyo sida loo dhisay iyo farsamada iyo runtii tayada waddo ee meesha ka muuqata aad iyo aad baan runtii noo cajab gelinaysaa, uguna faraxsannahay. Saan sheegayna wasaaradda iyo intii ka qayb qaadatay kalena waa ku mahadsan yihiin. Dabcan waxay ku timid waddadu waa iskutashigeeni weeye oo wax badan ku qabsannay, wax badanna ku qabsan doonno insha allah haddii ilaahay yiraahdo. Waxaan aaminsanahay dadka sideedaba waxaa loo baahan yahay dadka in la tuso xooggooda inay wax qabsan karaan. Iskutashigu micnihiisu waxa weeye qaran umaadna suubin dadka inaan u sheegno dadku iyagoon meel kale wax ka sugin, iyagoon gaala wax ka sugin, iyagoon UN wax ka sugin, inay wax badan ayagu gacantooda ku qabsan karaan. Soo waxa tiraahdaa biyo sacbada lagaga dhargaa innagu inaan isku tashanno, inaan waxaan qabsan karna qabsanno. Wixii kaloo dheeraado ilaahay noo keena meel kale noo keenana dee waa sugaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin Puntland waa horay u soconaysaa, waa isku tashatay dhan walba, dhan dhaqaale, dhan amni, dhan horumarkaaba yaal dhaqaal. Intaba aad iyo aad baan u rajaynayaa inaanu guulo intaan iyo inka badanba sidaaheegay. Waddadan oo dhererkeedu gaarayo 1400 oo mid ayaa la tilmaamay inay ku baxday lacag dhan 200,000 oo dollarka Maraykanka. Jaamacise Maxamuud, Star TV, Garoowe.